maanta waxaan bilaabeynaa waa active voice and passive voice. waa kii toddobaad. waxaa leedahay simple future tense. goor imaanayso waa goor imaanaysa oo fudud. formula of passive voice ka aan qaadano qaacidada ama formula lagu soo saaro ama lagu helo passive voice waa objecti dhibanaha plus oo loo geeyey shall comma will plus be plus past participle of the verb plus by plus subject. markaas waxa kusoo baxaya waxa arabto oo passive voice hay examples aan qaadano active voice soo ah. number 1 wuxuu yiri I will learn English. waxaan baran doonaa Englishka. I will learn English. waxaan baran doonaa Englishka. number 2 Ash will eat. Ash waxay cuni doontaa food raashin. Ash will eat waxay cuni doontaa food cunto. number 3 he will give me wuxuu isii doonaa money lacag. He will give me money wuxuu isii doonaa lacag. number 4 I will go waxaan aadi doonaa to school. ardaygan wuxuu yiri I will go to school. waxaan aadi doonaa iskuulka. hay passive voice aan ka dhigno. kii hore wuxuu ahaa I will learn English. English will be learned by me. wuxuu yiri Englishka ana ayaa baran doona. English will be learned by me. Englishka ana ayaa baran doona. kii labaad wuxuu ahaa Ash will eat food. Food will be eaten by Ash. cuntada waxaa cunaysa Asho. cuntada waxaa cunaysa Asho. number 3 he will give me money wuxuu isi doonaa lacag. miida ayaa waxa laga dhigayaa money ma qaadanaysa. objectiga rasmiga oo directiga ah waa me. I u bedel marka I shall be given money by him. I shall be given money by him. lacag ayuu isi doonaa waa I shall be given money by him. lacag ayuu isi doonaa. I will go to school. wuxuu yiri waxaan aadi doonaa iskuulka. School will be gone by me. iskuulka aniga ayaa aadi doona. iskuulka aniga ayaa aadi doona. active voice with question form. bal markaan aan dhaadhacno aan u soo dadegno asoo question form ah oo future-ka hadda aan qaadanayna. Will I learn English? ma baran doonaa Englishka. Will she write a letter? warqad iyada ma qorin doontaa. Will she write ma qorin doontaa a letter warqad iyada ma qoraysaa. Will she write a letter warqad iyada ma qoraysaa. Will he read ma akhri doonaa asagii holy Quran quraanka kariimka ah quraanka fadliga badan leh ma akhri doonaa asaga. Will amal receive ma heli doontaa a message friend. Will amal receive a message friend ma heli doontaa. passive voice aan degno marka. Will Englishka be learned by me. ana ayaa baran doona Englishka. Will a letter warqadda be written by her. idaa qori doonta warqadda ma idaa qoraysa. Will heli quraanka kariimka ah be read ma akhrisan doonaa baahim asaga ma akhrisanaya. Will heli quraanka barakeysan oo fadliga badan leh be read ma akhrisan doonaa baahim. Will a message dambaalkii be received ma helaysaa by amal miyaa helaysa.